in ay tahay magaalada Baraawe ee magaalada mid oo ku caan ah faafitaanka ama fidinta diinta Islaamka ayna ka soo jeedaan culimo aad u fara badan oo caalamiin ah dad badan ay ka cilmi barteen ay ka turjumaysa in hal goob oo kamid ah magaalada Baraawe caasimada maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baraawe ay isugu yimaadaan dad tiradooda ay intaani la eegtahay umaran qof oo isugu jira oo ka kala yimid gobolada dalka isugu jira mas'uuliyiin wax garad iyo waliba dariiqooyinka kala duwan sida qaadiriyo iyo waliba ahmadiyo iyo saalixiyo iyo qayb kale markaasi bulshada iyo sanad waliba ee magaalada Baraawe caasimada maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay uga qayb galaan banaanbax siyaaradani oo loo sameeyaa sanad waliba Sheikh Ahmed Idris Allah una xariiste waxa uu kamid ahaa culimada oo diinka ee ahmadiyo ee gobolka Shabeelada Hoose Abdul Qadir Nuno Som TV Baraawe Soomaaliya gobolka Shabeelada Hoose